shaqada kormeerka talaalka Soomaaliland waxaa la siiyay urur xamar laga leeyahay oo la yiraahdo C-Corps Soomaaliya. C-Corps waxaa la aasaasay sanadkii 2008-dii marka afka qalaad lagu sheegayo waxa ay ku soo kooban hawlqabadkooda Center for Consultancy, Research and Development. Haddana af Soomaaliga u beddelo waa xarun cilmi baaris iyo la talineed oo hoygeedu yahay xamar ayaa ka shaqayn doonta gobollada Soomaaliland muddada talaalku socdo. Shaqadan oo hore ay u qaban jireen ururo maxalli ah oo Soomaaliland laga leeyahay isla markaasina wasaaradda qorsheynta diwaan gashan ayaa markii ugu horeysay laga wareejiyay si aanu arintaasii wax xaqiijin ayaa waxaanu tagnay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. C-Corps waxa shaqadan u igmatay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO. Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa kaalinta hawshan ay ku leeyihiin aanay cadeyn ilaa haddana aan waxba ka oran. Xariir Kosar Star TV.